السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا ميل وربا وديك دعوان إسان إسي وربا ومركا عدين مغلي سنبا مغال كان بحنكا قحل دونا لبا أحمد ومركا كالدوغن وحمركا هوري أن دونا يا بلين إنو أناليسيس أينو كسام إنو مسيركي أمد الصوماليات وكين يقعنت اللوغي إيو جروب كان عصوب أو أي كين يكبر تي وحا كودا حجرا أو أحمد أو نوبا هنا إنو فهنو محييهين ayaa marka hore ka hadli doona waxaan marka labaadna aynu bal fiirin doona qorshaha halis ah oo Axmed Madobe uu ka wado gobolka Gedo oo ay isaguna cid ku baraarugsan aysan jirinina xog iyo analysisna aydana waa ka samayn doona soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba in maqlaysaanba muuqaalka xiga muuqaalkaana waxaan ayaduna aan ku soo gudbin doonaa arrin kale oo la yaab leh dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay إلى بدي صومالي هشيس كركشي ولما هشيس أن الأوين واحد من يهي يقرب قرطن أيضا بنمكر فرانكين دونا مقال كتبان فرانكين دونا إيو ورئيسي الدولة دوسي هصوب بحسنة هصوب من ليك دونا إيه حد أنك باللعب أنت تكبر كجدو وفدي وهو جامل يوك حجين كأحمد مدوبي محمود سيد آدم أي دور من بتكور تجيد مدع عيل وق يكبر كسي جدو waxaan kala socday dhowrin oo kala duwan oo ay garanayaan dadka reer Gedo iyo waliba Soomaalida inteeda ugu badan ninka ugu horeeyay la socday waa nin yiraahdo Yusuf Umar oo ahaan jiray saraakiisha ciidanka qaranka mid ka mid ah kana mid ah dadka sida weyn Axmed Madobe markaa ugu lamaan caan ku ah inuu Axmed Madobe hoos ordo waxaa kale oo la socday nin xildhibaan ah oo dhanka federaalka xildhibaanka ah oo ka soo galay Ceelwaaq هر هانتي سنو مركا قراءة مقعي سنة جبريل اللي يرى هذو ايا كاميدا نمان كان لاسعو دا وحاكا لو كاميدا حلبان كاليتو واساقونا اللي يرى هذو فارح ترار هر هانتي سنو مريحان قرميدقا ويحي وحاكا لو لاسعو دا وزيرك وزيرك قرشين تا مامولكا احمد مدوبي كسماية دقن ومقعي سعانا وليه لينين وحاكا لو لاسعو دا سراكيل كاليتو waxaa wufdigan hoggaaminaya maxamuud sayid aadan sidan hore ku sheegay kooxdan waxaa loo soo dhiibay qorshe ay doonayaan markaas inay fuliyaan waana qorshe hadda aan gado aad looga baaruqsanayn oo cid ka warqabta kulli aan arag markii laga reebo saraakiisha ciidanka oo meelo kala duwan iga soo wacaya oo xogo kala duwan marka ila wadaagaya ciidan degana deegaanka loo yaqaan faafaxdhuun kana mid ah gobolkaasi Gedo oo tir ahaantiisu ilaa iyo 200 oo ciidan ahaa kana amar qaadan jiray ninka Reer Cabaas la yiraahdo asaguna Ceelwaaq waxaa yiraahdo ay xarun u tahay isna ka mid ah dadka sida weyn Axmed Madobe u hoos orda ayaa ciidanka waxaa lagu amray inay ka soo baxaan faafaxdhuun oo markaa ay Ceelwaaq yimaadaan oo ay Ceelwaaq isugu tagaan wax alla waxa ciidan ah oo Cabaas hoos taga kadibna wuxuu Axmed Madobe keeni doonaa ciidamo calooshood u shaqeystayaal ah oo asaga uu keensaday oo uu kala iman doono deegaanka Dhoobley oo halka ay soo degi doonaan waqtiga ay soo degayaan inkastoo aan la garan doonin masbuuc baa ama maalmo lama garanayo laakiin ciidankii degana faafaxdhuun ayaa sida loogu qodbeeyay oo aan xogtaasi aan sida ku helo halka hawshu markay marayso haddaba waxay fasiraada laga bixin karayo qorshahan Axmed Madobe oo hadda wado iyo ciidankan xagga la isugu riixayo iyo ciidanka dhowr laga keenay faafaxdhuun la keenaya waa maxay danta laga leeyahay ayaynu bal analysis ka samayn doonaa anagoo ku dhiseyna xogii hore iyo informationadii hore ee aynu markaa aynu haynay marka ugu horeysa dhulka faafaxdhuun la yiraahdo iyo deegaamada ku hareeraysan oo dhanba waa dhul muddo badan runtii duulaan lagu ahaa hadda ka horna waa dhulkii aan ka waramay in maapkiisa la bedelay oo gobolka Gedo inta laga gooyay la isku xiray Kenya iyo gobolka loo yaqaan Jubada Dhexe. Weli markaa waxaa soo laabanaya shibir marabta ku aadan dhulkan faafaxdhuun iyo gobolka Gedo iyo qorshaha laga leeyahay. Waa dhul horay ee loogu sheegay dhowr ceel oo shidaala xilligii dawladda dhexe ee Soomaaliya ay markaa ay jirtay. Waa dhulka la oran karayo gobolka Gedo waa dhulka ugu fiican uguna barwaaqada badan. Waa dhulkii hawdka ahaa ee ay maxaa la yiraahdaa beeraha uu ahaan jiray dawladda dhexe ee Soomaaliya oo xayawaanada markaa lagu xanaaneyn jiray laguna soo booqan jiray sida geriga
sida shabeelka sida libaaxa waana meelaha wali dalka Soomaaliya san aaminsanaha ay ku harsan yihiin bahalada noocaaya ee sida daraadeed marka dhulkaasi waa dhul aad loogu soo meereysanayo shidaalna waa ku jira waa dhul hawd ah oo daaqsimo fiican oo geel u sida aadka u daaqo ee waa dhul very strategic ah hadda marka dibba loogu soo rogaal celiyay oo la doonayo in ciidamada calasho u shaqeystayaan oo madoobe iyo kulli qolooyin kala kulamaan ay doonayaan dhulka inay markaasi ay saldhigtaan waa qorshe ay muddo badan goobayeen ee dawladda Kenya ayaa ayaamihii la soo dhaafay ama 20kii sano la soo dhaafay ay raahday si xoog leh dhulkan u duqeynaysay ayadoo aragtida duqeyntaasi loo arkay cid walba wax garanaysa ay u aragtay oo kaliya marka inay tahay in shacabka laga qaxiyo dhul bannaan oo lama degaan ah marka laga soo dhigo habeen walba waa duqeynayaan xoolaha ay leenayaan dadka ay leenayaan tuulooyinka ay gubayaan in laga qaxo ay doonayaan dhulkaasooda arkaysaan waa dhulka kaliya ee sida xoog leh marka loo duqeyo mararka qaarkood waxay duqeyaan dhul aan cidba deganayn bay duqeyaan arkaysaan waxaa la doonayaa marka in xoolaha iyo dadka laga ceyriyo iyo ugaadha oo markaasi la saldhigo qorshaha marka laga leeyahay waa qorsho inta badan aanan aad uga warqabinin laakiin aragtida ugu weyn oo laga qaadan karayo ay tahay dhulka in la doonayo in gacanta loo geliyo dowladda Kenya axmed madoobana finally wuxuu bilaabay inuu ciidamo ku soo daadgureeyo calosha u shaqeystayaala waxaana loo soo diray kooxdaas aan horey u soo sheegay oo asbuucan gudihiisa la doonayo inay implement gareeyaan inay fuliyaan inay ciidanka meesha ka soo raraan meesha deganaa awalna ahaa ciidan beeleed mareexaan oo meesha degan oo nimankan afka duuban iyo deegaanka markaa ka difaacayo meesha joogay ku biiraan ugu yiri cabaas iyo celwa cabaas been loo hadalayo masuuliyiinka halkaana calooshood u shaqeystayaan dhowbley laga soo guri doono ayaynu ku beereynaa wax alla wax haddadoo deganna waaladka ka rartaan baalayadii magaalada ahayd fafaxdhow markaysa reer gedo waa daawanayaan waa jiifaan waa ka warqabaan ma garanayo danta ay ka leeyihiin iyo inay raalli ka yihiin in deegaankoodu gacanta ka qodob ka soo rabxaya waxaan kaloo doonayaa inaan bal ka hadlo isbedelka siyaasadeed ee geeska ka taagan qodobka iyo qodobka hore aan sheegay calaaqaad buu leeyahay saasaan isugu xijinaya ee dowladda Mareykanka ayaa dalka Kenya ku soo biirisay xulufooyinkooda siyaasadeed mid ka mid ah waxaa jira dhowr xulufo oo Mareykanku uu hormuud u yahay mid waa NATO midna waa mid la yiraahdo non-allied NATO yacni dadka aan ku jirinin ama dalalka aan NATO ku jirinin haddana runtii allied la ah Mareykanka oo heshiisyada u kala dhexeeyo dalka noocaaya waa NATO ka mid ahayn Mareykankan allied la ah ee loo yaqaano magacooda non-allied NATO la yiraahdo 18 dal bay ahaayeen hadda waxaa lagu soo ziyaadiyay dalka la yiraahdo Kenya 18 ka dal waxay kala ahaayeen Argentina Australia, Bahrain, Brazil, Colombia, Egypt, Israel, Jordan, Kuwait, Morocco, New Zealand, Pakistan, Philippines, Qatar, South Korea, Thailand, iyo Tunisia. Afrika waxaa awl uga jiray Tunisia iyo Morocco iyo Egypt. Saddexdaas dal oo Carabeed ayaa uga jiray. markii aad fiirisaan siyaasadda Egypt hadaanu kor u qaadanno waa midda Israa'il oo xuduuddeeda duqeynaysa aysan talaabo qaadinin ma aysan awood lahayn masaalidu waxay ka mid tahay 15 dal ee adduunka ugu awoodda badan bay ka mid tahay markii laga hadlayo rankingka ciidamada ee awoodda masaalidu way ka horeysaa way ka awood badan tahay dalalka sida Qatar sida Israa'il dalkaas oo dhan way Jarmal wax dhan ka awoodda yihiin waa dal samaysta hubku doono ay samaystaan masaaridu sida loo baranay masaaridu ka xoog badantahay haddana sidaas ay tahay masaaridu talaabo ma qaadayso lamana hadlayso Israa'il waayo waa nan allied NATO waa nan allied NATO wey Mareykanka ayay allied la yihiin billion and billion dollar ba sanad walba ay Mareykanku ku bixiyaan dalka la yiraahdo Egypt waa dalka labaad ee dhaqaalaha ugu tirada badan ee Mareykan lagu bixiyo waa Egypt dalka koowaad waa Israa'il dalka labaadna waa Egypt markaysan waxa u sheegayo arrintan marka waxa weeye awoodda ay xulufooyinkaasi leeyihiin iyo sida uu Mareykanku u quudiyo iyo danta uu ka leeyahay laban soo wada haddaba Kenya hadda markay ku biirtay waa maxay wixii ugu horreeyay oo miiska loo saaray up front ahaa
ويقولون أن أن أي دولة ده سمركا أسوأ من السو شعب كده أيالو بحية بالين وهكذا أنت هسي مركا در ولا يري ولا سينا يا بقول لا بقول يكونتن مليون وينفس من تكلم تانا دولة أمريكا وحاجة شندون تا سنة كي مركا سو سعر دالك كينيا سيجود مالجلين تا كينيا لسيء أمريكا وسيء أسبوع عليه و 1 بليون دولار بالسيء أنت عندك بدن ولا سينا يا محاكل ولا سين دهنا أرمو عجبية أو خب أو ولا سين دهنا أو حاجة سكورة تيجي مدام إسكاك عشان يان أجريمنت تقوله وبيها بع أجريمنت أنت يسمى بدن حاجة سكورة تيجي وياه وحلا سين دهنا خب وحلا سين دهنا بابور وحلا سين دهنا ديارة إذا من والله تعبر دهنا نقال حلوين ولا جوب حين دهنا محل إذا إذا بدك كهين وما حد أنت اللي قال لي هاي أنت اللي قال لي هاي ويسكع ده ضلك هس كده عشرة محل إيرادة دلالة الإيرادة نان الله ناتو كل جود ودلال مريكا كعوها دو إيرادة بقولكن بقولي كنتم كن لا بقولوا كن عسكرة كنا وهالك جيّة وقاعدنا يا أمريكا يكون عاقية مريكا كن دلال كو أبي لا هدي دلالة دعالمو أما ودون يجون دعالة فريو دت كدب كلي سكهر مريوا أيو دعالة دي لورن شري the war on terror ama dagaaladii la yiraahdo halan garay aragixisada kulligood oo dhan dalalkaasi ciidamo ka yimaaday ayaa meelaha inta badan la geeyay sida Australia oo kale New Zealand oo kale to hadii cid al cid ay baahata beginaya Kenya already kun askari ayaa la geeyay Haiti oo booliska waa lagu bilaabay dad baa lagu shubaya waxyaalaha kale to oo agreement tiga ku hoos lamaan oo ay warbaahintu sheegayso waxa ka mid ah inay ciidamo geeyin karaan dalka Ukraine ee dalalku ka socda markaysan haddana waxa la sheegayaa ay warbaahintu sheegaysaa in ciidamo loo aruurinayo ee dalkaasi Ukraine Kenya markaa waxay ka mid noqotay xulufada daacadda u ah dalka Mareykan waxay kala tageen markaa oo ay xog u kala yaaceen dalalka sida Russia iyo sida China China horey ayay Kenya investment xog leh u gelisay oo ay dhul ugu dhistay deyn xog leh ayagoo kale ayay waxay u guureen gaabka Mareykan ma garanayo sida ay isku waafajin doonto laakiin garabkaasi ku biireen dhanka kale to Ethiopiana waxay ku biirtay garabka kale to Russia iyo waxay ku biirtay iyo China oo ayaguna ay daacad u noqotay oo ay salka la galeen sida daraadid markaa siyaasadii gobolka waxa loo kala qaybiyay koox support garanaysa oo dabada la gashay Mareykan iyo koox dabada la gashay Russia iyo China markaysan waa la kala shakiyo caadi ah dalki Soomaaliya markii aad fiiriso waxaad arkaysaa marka in qorshaha socda uu yahay qorshe la hoos geynayo dalka maxalli yiraahdaa Kenya waxaan hadda fahmayaa aragtiyan in keenitaankii la keenay ninka la yiraahdo James Wan safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Mareykanka Soomaaliya u fadhiyay James Wan oo hadda laga dhigay xogayaha qarabada midoobay Soomaaliya u qaabilsan keenitaankiisu qosha ku lamaan waxaana aan arkaynaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ah ninka in la keeno Islaantii yareedo Ingiriiskeedu la cayriyay qorshe ayaa ku jiray arrintaas baa lucky ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yiraahdo ee dalka inuu madaxweyne ka yahay sheeganaya waxaa lagu xantaa inuu wax u meeriyo ama ka shaqeeyay inuu dib u soo laabto xilkiisa isla James Wan kan ayaa la sheegaa inuu markaas wax u meeriyo wuxuu xilligi uu mucaaradka ahaa ee uu ku jiray meesha la yiraahdo Hotel Jazeera ninka xumeernay ninkaan ahaa oo xogihii aynu waqtiyada helinay ayaa muujinayay inuu ninkaan ahaa ninkii qasayay gadaal ka soo riixayay nimankii la isku oran jiray midowga musharaxiinta inuu ninkan hadda soo laabta ma ahan arrin by accident waxa meesha ku jira qorshe Xasan loo adeegsaday oo habarta lagu ceyriyay lana doonayay marka in James Swan marka la keeno James Swan ninka la yiraahdo hadda loo arkaa marka sida waaqiciga markii loo fiiriyo inuu yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya
xaruntiisuna ay markaan noqon doonto dalka Kenya maadaama Kenya ay noqotay dowladaha gacanta ugu jira Mareykanka xagga ayaa masirka yagi aad mudahada marka in loo soo riixayo maxay noqon doontaa from this point dibba ka farangayn doonaa hadii Ilaahay ilaado intaas ku soo koobaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh